بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. الله يبركاته. وحال سلام يا مركب ريك إلهي بام هدله مر لباد وحين رجل بام ماير كل مقالة سليمان حسس الحدي يحل دمان سهرة يحل دمان كي مقالة سودة وادة هي قردة برشدة داران هوينكا لما انتي قد ما تنتي إيا روحا كير هدا يوشي ددا وكشور كينا حلم يوصد حشي من السعودي وإنو حلو الدولان ماير كل مقالة وحوييان وشي دديسو isku xidka haweenka dhammaan gobol ilaa tuulo, taas oon rabno inaan si aragti noqono oo ka midaysnaano cod gaar cod isku mida. Waad ogtihiino mar walba hooyadu waa lafdhabarta, lafdhabartuna waxa weyaan hooyo iyadaa wax qabata, iyadaa dhibta ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan waad ogtihin deegaanka baynu soo galnay, hal qof baynu ka helnay inaynu bal isbaraarujino wixii gaab ina helay dhibaato aynu kala soo kulannay kii hore si aynu u sixlayn ba kuwa dambe haddii ilaahay yidhaahdo yaa horta culayska iminka aynu saarnay yaa waxaana aada inoogu sii balbalaadin madaxa mashruuca nagaad u joogta qaybta haweenka raxmi yuusuf. Mayrka magaalada Buurama xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin soo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay xiritaanka tababarkaygan oo ahaa ay soo qaban qaabisay dilada haweenka ee nagaad network. Nagaad waxa weeyaan dalad kulmisa ama mabahaysa bahweynta Soomaaliland, ha noqdaan kuwa qurba jooga, kuwa wadanka jooga, waxa noqdaan heer gobol, heer degmo, waxa weeyaan waa dalad isku xidha mar kastana ka warhaysa haweenka waaweynaha Soomaaliland. Nagaad waxa kale ka shaqeysaa inay kobcinta aqoonta dumarka. Waxay sababtay nagaad dadaaladay ku jirtay awgeed waxaa sababtay inay dumar badan ha siyaasadeed yeeshaan oo ay isku soo taagaan 142 dumar ah oo musharaxiina oy hore u naqaanay inay dumarku marka hore saxada siyaasadda aanay hambal haajin inay dumarka Soomaaliland ay siyaasadda han yeeshaan. Habeenay guulaysanibo dee ha noqoto waxaynu iska dhad Soomaali baynu nahay. Dhaqan baa jira, caqabadaa jira dumarka ku xeeran mar kastaba oo inaan dhaafi karin. Markaas taas awgeed anagoo le dumarkii xildhibaanadii maxay talo waaye oran maayo xildhibaanadii dhacay xildhibaanadii waaye anagoo leh niyad jabina mar kastaba waan idingarab taaganahay. Qofku mar kasta doon wax ka caajisay ma aanu daalin mar unbu hadafkiisa gaadhaa caleena barka ka sii wada oo hankiinii haliya jabina odhanin oo nalama doonanine fadhiisanaynawatana la dooran waaye. Waxaan leenahay dumarku waxaan ku dhiiri gelinaynaa ha caajisina haweenkii waayey maxay toolay mar kastaba. Waxaan sameynay waxaan noo joogay halkan ururo layrada waxay dhahdaa ko kasoo nagaa tababarto tababaradii waxaan nidhi bal haddaba aan sisaadana bedelo saajitkaa qaaran qaadno waxaan aan ku soo kordhino ardayda jaamacadda fikirkooda aanu helno ururadii bulshada dumarkii waayey iyaga laftigoodo ah aynu ka baran karno lesson learningkii waxa loo yaqaano dee caqabadihii lasoo gudboonaaday maxay toolay xilligii doorashada ama campaignka ay ku jireen iyo istaraatiijiyadii looga bixi lahaa loo heli lahaa bal haddii dumarka ay doorasho kusoo bixi waayeen sidii kale si fikirkaas aynu wada qayb qaadano ayaa tababarkayga ku saabsanaa. Mar kastaba waxaanu dhiiri gelinaynaa aanu garab taaganahay haweenweynaha Soomaaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay maayrka caasimad oo kale hadday ku jirta gabadhaas Sahra mar kastaba bal iyadana baya la odhan iyaa la dominate garaynino aan la odhan waa keligee Sahra. Waxaan leenahay iyadana barroolkeeda maayr bal iyo fikirkeeda bal iyadana hala tixgeliyo Sahrana insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa saaxiibkeena.
السلام عليكم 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 hanka siyaasadeed iyo ka aqooneed ee dumarka ee leefar ku doonaa lahaado way kuma hadnaqayna in aad maanta soo gaartiseen heer asku xidhan ilaa heer degmo ilaa heer gobol waa mid yadan loo baahnaa waayo dadka aan doonayno dumarka aan doonayno inaan kor u qaadna degmadana ku nool yihiin gobolkana ku nool yihiin marka ee marlabaad waxaan leeyahay ee inaad halka ka sii wadaan xildhibaanada maanta ka soo baxday qoraysha deegaanka runtii markaynu xaqiiqda ku noqono cod kasta oo laga soo baxo oo ugu badan waa dhalinyarta iyo haweenka qof kasta oo musharaxa ama cododoonay odayaasha lama hadlayn culimowdiin lama hadlayn waxa lala hadlayay waa dumarka iyo dhalinyarta iyo caruurta intaas unbaa lala hadlay laakiin aan waxaan aaminsanahay inay maanta tahay tijaabo fiican تجاوب في عام وحنا مثلا هدفك انت هو بدن صباحي واكو هو ريس كسو تجاوبي حديث لكن دمر تجاوبي دي ورسا اي ميد كسو صارين والحمد لله قولت قاعدين وحن سيرا هاي ويا دا معني واحد كذا بس عضاء ولا يسن لين واحد كبر تين تن ايا واحد يقول دي نقد وانت تن تكون حتى هدول يلا شن تحصل نمر هذا معذان كل واحد في ليا إلا تضبع شان لحبي هما من هوانكو إن كواس النقدان كوا وجوه الرئية إن النقدان ما في لي هدول على هذا وارلا ما كلفت جيزا سكوت راي جرايا سكوت راي جرايا ولو حارض عذق أي تاعي فهمتي أو تنك سي عذق هذا نوع هذي لاهي سكوت راي جرايا أنا جا إن حل ما سهرة أنا جا عمرك ورا باي نوقر شيء سنيد wax kasto oo activity la qabanayo inay iyadu furan noqoto hadana cid kasto nala hadlaysa haday siyaasi tahay haday ooda tahay haday hay'ad tahay waar inanta haday cinno malaleeyo anaga baa eedaysanaya Allah haa wax leeyahay wax kasto oo horumar ah iyada key u ah hay'adaha la fiyo gaaban mar mar sindaan walaal chance baad sheeno xaqiiq jender baan aski sheegay waxaan doonaynaa bare ma ina dibaab ka dhaqaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ma hadnaqayaa hay'adna in dalada nagaad network oo runtii wakiilkeeda halkan wasiira Cabdi runtii xiriir wanaagsan aanu lahayn horena u lahayn imikana aan doonayna halkiina ka sii xoojino laakiin midumaan recommendation ah naga haatay waxaan doonayna waxyaabaha had iyo jeer laga hadlayo dumarka kolba xaalad baa la taageen mar waa siyaasad oo wax weeyaan dariiqii ay u mari lahaayeen hadafka ay leeyihiin siyaasadeed marna waxa weeye tii aqooneedo in qof in qofkan dumar ah aqoonteeda in la kobciyo oo ah iyada in istaraatiijiyadeed la jeexo marka waxaan hadii jeer in kasoo deeska jowlkan aan haynin miitina horo laakiin aan soo qayb galay waxaad moodaa xoga blank waxa u balan kareysan dumarka iyo hawluhu inay haadaan wax cad oo qeexan oo qofku ku sii xisaabtami karo si aan u ogaado waxa ka dhiman ee uu baahan yahay in laga kabo iyo waxa uu haysto ee ay tahay inuu sii xoojiyo marka waxaan jecelahay berigii hore dadku waxa iskuulada lagu dari jirin ragga markii dib loo raacay qofka malaha xoolaha lagala quustay ragga unba lagu dari jiray iskuulka waxaa naga maqnaade waxaan ogaanay dadka wixii looga hebiyay iskuulada inay hadda jecel laga qabo oo reerihi baa looga maarin waayo cid kale loogu aamino waa la waayay marka waxa leh aaminaadii idinku aad lahaydeen ayaan doonaynaa maantana aqoontii la idinku aamino hadduu lahayd oo labadaba la wanaajiyo la wadaajiyo insha Allah kulli aqoon badan baa halkan laga soo gudbiyo oo ka arkaya gidaarada intaan dhahmariyay waxaan jecelahay inaan noqono wax halka laga karo in follow up lagu sameeyo la sii wado meel kasta ila kasta oo aynu aqoonteena iyo xirfadeena siyaasadda aynu ku horumarin karno maanta qofkaas uu ku dhereysan yahay tiragtii lagu sameeyey markii codadka laga beriyey qofkaas uu garanayaa
gabdhaha qaar kood baa la lahaa waa dumar ee berhumbay inaan u tegay xaafad kale gabadh baad ka dooranaysaan nin boqollo ah waxyaaba noocaas anasigu waxyaabaan isticmaalna waxay ahayd inaanu ka badinunba ahayd laakiin astafurallah an wixii hore hadduu ilaahay idhaahdo atleast bal waxaan idinka qaadanaynaa inuu yaraadan isku taragaraynahay inaan isku inaan yarayno oo aanaan wax badan idinka qaadan oo abrojkii aanu u ololeynaynay inaan wax yar ka dhinno oon idhaha war waa gabadh inaga wax qabado maanta wax ka soo dhaliila oo dowladdoosa ka jira waxa sheega sahra annaga nooma muuqato runtii wax badanaana noo muuqan ayaa u muuqda iyada oo noo sheegtaa wallaahi war runtii maa qabanaan si birhan ka dhigan ma birhaan ka dhiganayna biri haddana nagu qaylisaa markaasaan waa niyo waaba ayna kadeedee shaqo fog masiga dirna marmarbaa soo markaa macalihii siday kumitir ugu tahay baad dareemaysaa dumarku siday nooga lix jeclo badan yihiin siday u dareemayaan wax kasta oo baahiya wax kasta oo qabyo inaga ah oo muuqda waxaana jecelnahay sidaa ay laydinku waaniyey ee laygu horreeyey inaydaan niyad jabin horta inaydaan niyad jabin ee aada halkaa ka sii wada aanad ku xooganaataan xagga siyaasadda runtii hay-adihii la joogay baa nookiin heelanayo wax kasoo la bixina waxaa la leeyay gender balance marka waxay nahaa in guddi baan samaynay baa guddi xaafadeed imisa dumar ku jiro wax kale intaa la dhan weydiin aqoola nama weydiinayo waa imisala nama weydiinayo waxa le dumarba ku jira markaasaan haa saddex marka horta baashiba caynkaasi noqoto waa la nagu kii khasbaye annaguna waan xoojinaynaa hadduu ilaahay idhaahdo waana idin garab taaganahay nagaadna waxaan leenahay welcome halkaa ka sii wada aqoontaa dumarka aad u wadaan iyaana halkan u ku ekaanine ilaa xeeb soo dhiaa dhaco gobolkuu badan yahay ilaa siicinad gaadhsamaanu kulayna hadduu ilahay idhaahdo xafladuna waxaan ku jecelahay inaan sidaa kusoo xidho waanad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi